kulanti wacan saaxiib halkan waa dhanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xamza oo kulan degdeg ah isugu yeeray saraakiisha amniga kadib weerarkii Iswaayil al-shabaab oo xeelad cusub la timid si ay qaraxyo u geysto muqdisho baarlamaanka oo ka doodaya weerarkii Iswaayil iyo kiiska taliyihii dilka geystay oo waji kala yeeshay qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran aynu ku horeyne ra-iisul wasaare xamse ayaa kulan degdeg ah isugu yeeray saraakiisha hay-adaha amniga kadib weerarkii hoteelka Iswaayil waxayna u muuqataa in masar xamse cabdi barre uu ku madax adeegayo go'aankiisa ah in xog loo keeno haddii kale shaqadu ay waayi doonaan waxayna u muuqataa in dhammaan uu isugu yeeray qaybaha kala duwan ee hay-adaha amniga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya xamse cabdi barre ayaa guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga guud ee dalka ciribtirka qawaarijta iyo sidii loo sii adkayn lahaa ammaanka caasimada muqdisho kulankan oo ahaa mid xasaasi ah aadna la isugu xog wareysay ayaa ku soo aaday iyadoo habeen ka hor afaafka hore ee madaxtooyada ay shabaab soo galeen saacado badan ay ka dagaalamayeen gaar ahaan hoteelka weyn ee Iswaayil kulanka waxaa ka soo qayb galay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya kusimaha wasiirka amniga gudaha talisyada ciidamada xoogga dalka booliiska iyo nabadsugidda qaranka xeraliyaha guud ee qaranka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho kulankan ayaa lagu soo bandhigay warbixino la xiriira amniga gaar ahaanna xilligan lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo kooxaha qawaarijta ah ay caadeeseen inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ee cibaadeysanaya ra-iisul wasaaraha ayaa adkeeyay muhiimadda ay leedahay in hay-adaha amnigu ay la yimaadaan feejignaan dheeri ah si qawaarijtu aanay fursad ugu helin dhibaateyn dadka Soomaaliyeed ee cibaadada alle ku jira waxa uu hoosta ka xariiqay ra-iisul wasaare xamse sida ay mudnaanta koowaad ugu leedahay xukuumaddiisa ciribtirka kooxaha qawaarijta ee baneysay nafta iyo maalka bulshada Soomaaliyeed wuxuuna kula daarmay hay-adaha amniga in ay feejignaan sare galaan islamarkaana ay ka feejignaadaan weerarada argagixisada laga filan karo inay ka geystaan caasimada Muqdisho xilli walba xogoose oo dhanka wararka uu ka helayo kulanka xamse iyo hay-adaha amniga ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha gacanta loo geliyey qayb ka mid ah baaritaanada hordhaca ah oo ay sameeyeen hay-adaha amniga iyadoo masar xamse cabdi barre uusan weli ku qancin soo gudbinta xogta dhammaystiran oo ku aadan weerarka Iswaayil lagu qaaday waxaana taa beddelkeeda uu sheegay nabadsugidda iyo booliiska iyo militarigaba inay keenaan xog dhammaystiran oo lagu qanci karo maadaama meesha la weeraray aysan ahayn duleedka Muqdisho iyo gobollada fogfog balse ay tahay kasoo horjeedka madaxtooyada qaranka taasoo halis weyn ku ah madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin dowladda ee adeegsada wadada iyo hoteelka intaba xamse cabdi barre ayaa isagu muuqata in gacanta uu ku dhigay galka weerarkii Iswaayil islamarkaana uu diidan yahay in la mujaamileeyo oo been loo sheego wuxuuna si cad ugu dhirinayaa markan in la keeno xog dhammaystiran oo la xiriirta wixii halkaasi ka dhacay xasan sheekh maxamuud ayuu kala wareegay galka kiiska weerarkii Iswaayil waxaana xamse uu har iyo habeen u soo jeedaa sidii cadaaladda u heli lahaayeen bulshadii lagu dhibaateeyay gudaha hoteelka isagoo hay-adaha amnigana si cad ugu canaantay inay fashilmeen xilkan uu ka qaadi doono haddii aysan la imaan akhbaar dhammaystiran oo la xiriirta wixii ka dhacay Iswaayil hotel haddii kale ay noqon doonto arrin aan looga hari doonin hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya xamse ayaa dabagal iyo korjoogteyn xoogan ku haya hay-adaha ammaanka taasoo muujinaysa sida ugu xun yahay wixii ka dhacay Iswaayil habeenkii jimcaha al-shabaab ayaa soo galay hoteelka Iswaayil oo ku yaalla erida laga galo madaxtooyada qaranka askartii joogtay barta kontarool laga ilaaliyo madaxtooyada ee ku taalla sayidka iyo ceelgaata ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii la ogaaday inay iyagu soo daayeen baabuurta qaraxyada iyo raggii hubeysnaa ee ka dagaalamayay madaxtooyada Soomaaliya waxaa socda baaritaano culus oo ku saabsan kiiskaas iyo sida shabaab ugu suura gashay inay u soo gudbaan aaggaasi sida weyn loo ilaaliyo waxaana la helay muuqaallo ay dubeen kaamirooyinka qarsoon kuwaas oo muujinaya qaabka ay u soo gudbeen shabaabku xamse ayaana hadda u muuqda in go'aan cad uu qaatay oo la xiriirta wixii ka dhacay meesha sidoo kale kulanka baarlamaanka ay ku leeyihiin Muqdisho ayaa la filayaa in si weyn maanta looga doodo kiiska weerarkii Iswaayil iyadoo xildhibaanada la isugu yeeray kulan guud
waxaana la filayaa in halkaas ay tagaan saraakiil sheedaha amniga muqdisho qaabilsan iyo kuwa heer federaal si wax loogu weydiiyo mashaqadii dhacday iyo dayaca amni ee caasimadda ka taagan xilibanada ayaa ay u gudbiyay mooshin lagu yeerayo taliyada booliska iyo naba sugida si wax loogu weydiiyo wixii ka dhacay hotelka SYL dhinaca kale shabaab ayaa la soo baxay xeelo cusub taasoo ay weeraro wagiisanayaan magaalada muqdisho tan iyo markii uu dhacay weerarkii SYL ee muqdisho waxaa isoo taraya xogaha ka soo baxaya ee la xiriira sida uu kooxdaasi u soo abaabushay weerarka uguna suurtagalay al-shabaab kii fuliyay weerarkii SYL ayaa kontarool adag laga ilaaliyay madaxtooyada ka soo gudbay taasoo dad kale yaab ku noqotay sidoo kale markii ugu dambeysay ee gaadiidii qaraxyo sidaa ka gudbaan kontaroolada caasimadda waxay ahayd dhammaadkii bishii November 2022 xilligaas oo la weeraray Villa Reis markaas oo ninkii loo heystay in uu gudbiyey gaariga oo ahaa darawalkii gudoomiyihii hore ee golaha shacabka oo u baxsaday markii dambe safka kooxda waa hab cusub in argagixisadu bilowday in gaadiidka caadi u soo raacaan oo ay boorsooyin ama booco ku soo qaataan qaraxyada waxna laamaha amniga halkana ay ka fahmayaan inay hadda kadib baaraan boorsooyinka iyo bacaha saaran gaadiidka raaxada iyo in la eego waxyaabaha ku qarsan kuraasta hoostooda sidoo kalena in dadka la baaro ay muhiim noqoto oo ayaga gacmaha la geliyo qawaarisii weerartay SYL ayaana hadda keentay xeelad cusub oo hadda ay u muuqato inay isticmaali karaan argagixisadu si weerarada caasimadda ay u sii laba jibaaraan ugu dambeyntiina waxaa sii adkaanaya kiiska taliyihii booliiska degmada Hilwa oo isagu ku eedeysan inuu ka dambeeyey dilka wiil ganacsada ahaa waxaana la xiran oo kiiskana kula eedeysan ilaaladiisa iyo xubno kale oo shacaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa xilkii laga qaaday taliye Cabdifitaax Qoslaaye isagoo xabsi ku jira muddo 3 toddobaad ah waxaana lagu wadaa in dhowaan maxkamadda ciidamada lasoo taago sargaal lagu magacaabo Maxamed Cabdiraxmaan Qalinle ayaa loo magacaabay taliyaha booliiska degmada Hilwa iyadoo xabsiga uu ku jiro taliyihii isaga ka horreeyey dhamme Cabdifitaax Qoslaaye taliye Qoslaaye 4 askari oo ilaalo u ahaa iyo 2 nin oo shacaba waxaa loo heystaa dilka ganacsade Abuukar Axmed Kabaax allah u naxariistay Kabaax ayaa goor habeen laga afduubtay magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Hilwa isagoo u hoyanaya xaafadiisa waxaana isla habeenimin lagu dilay deegaan Garasbaale kaasoo meedkiisa laga helay subaxii meel qashin quba maalmaha soo socda waxaa lagu wadaa in maxkamadda ciidamada la soo taago ragganna dilkii Abuukar Kabaax loo heysto waxaana xog aynu helnay ay sheegaysaa inuu soo dhammaaday dhammaan baaritaanada hay'adaha amniga ay wadeen Abuukar wuxuu ahaa wiil aqoon yahan dalka dibadiisana wax ku soo bartay kuna qanacsan inuu dalkiisa ku shaqeysto balse waxaa nafta dhaafiyey ninkii amnigiisa u xil saarnaa ee ka mid ahaa hay'adaha amniga gaar ahaan booliiska taasoo muujinaysa isku halayn amni oo dhammaystiran caasimadda aysan ka jirin saaxiibyaal wanaagsan intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka nabadgelyo.